اوكي، السلام عليكم يا كسا دكتين. وحان كسا كينا نوا هم بليدي واحد كلا مسلو قلين هم بليدي مدن حاس على غير الدولة دي مانتا اللي بنا دقو عنك جارين ايانا دهال كان امتاقين هاي ايان كسا كينا نا اد من اسو دوينا اللي بنا دا صوماليات سكستا مانتا منطقة انا سيد سرفت له ومنطقة انا كرتدو كجرتو اي منطقة انا قو عنك اوقاتين وانا سو دوينا يا مركز توحا واجب نقول هنا سو دوينا مركو حرب شعبك الصومالي انا امشي ملك استاجوكتين وايد سلام يا مركو حن الله يا ان كشقينا وناجا ان كشقينا دوله نمد ان كشقينا ان اسغرب استاغنا كل غير ما تقانا مانتا هرمك الدوله دغارتي وا واخ لوو فرحو امرك كان كادنا رياليتي وا واخ الاد لوو فرحو وا واخ ددكه اي ما تقانا دريمي كران وا واخ اي ما تقانا كوجرتو الصومالي نمو وا واخ اي كوجرتو ما تقانا غوانكاس ادق او شرفت له ay xildhibaanada sharafta leh Soomaaliyeed maanta ay qaateen marka anigu markaas tuuxan idin leeyahay aan ka shaqeyno wanaaga aan garab istaagno wanaaga aan ma taqaanaa ka shaqeyno meeshi danta ku jirto umada Soomaaliyeed danta umada Soomaaliyeed meeshi ku jirto markasta in la raaco waa muqaddas wax oo ma taqaanaa la isweydiinayo ma ahan wax oo ma taqaanaa dadka loo sheegayna ma ahan marka dadka taas baan u sheegayaa waana inaan taas dareenna markasta taasi aadan dareenno waxaan dareemayna inaan nahay dad dareemay Soomaalnimada meesha ka imaatay anaga markasta waxa waajib noo ah Soomaalnimada waxa waajib noo ah inaan dadka isku soo dhawaadaan markasta waxaan u taaganahay waxa la dhaho soo dhaweynta shacabka Soomaaliyeed xafidullah mudan xasa cala qeyr wanaagiisa iyo sharaftiisa waa anigu mahadcelinayna iyo waqtiga dheer oo Soomaaliya geliyay iyo ma taqaana wax kasta oo Soomaaliya maanta ka dhacayo madaxa mudan xasa cala qeyr ku imaatay in BB wall la buriyo oo ma taqaana waxay ku maatay nin go'aan adag nin dab ay ka tahay Soomaalnimada nin dab ay ka tahay dawladnimada marka intaas oo dhan markaad aragto waa inaa marka adig maxaa waajib ku ah soo dhaweey wanaagga soo dhaweey Soomaalnimada soo dhaweey dadkii isku soo dhawaadaan soo dhaweey dawladnimada soo dhaweey sharafta shacabka Soomaaliyeed soo dhaweey wanaagga intaas markaad adigu hesho waxaan u maleynayaa in wanaaggaaga iyo sharaftaada iyo ma taqaanaa Soomaalnimadaada kor u soo kacayso maasha waxaan kaliya u baahanahay anaga markasta u taaganahay in shacabka Soomaaliyeed ay nabad helaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xurriyad shacabka Soomaaliyeed inay si adab leh ku siixdaan si adab leh ay ku soo kacaan taasi waxaan u taaganahay markasta weeye ma ahan anaga inaan u taaganahay dowlad ma taqaanaa iska luutinayso sida dawladdii hore kale laakiin madan xasa cala qeyr shaqadu qabaraayo qof kasto muwaadina oo Soomaaliya waa u jeedaa qof kasto muwaadin ah waa u jeedaa wuxuu qeyr qabanayaa waxaad indhaha ka laaban karto ma aha dalkii meel fiican buu ku socdaa dalkii barwaaq ku socdaa dalkii meel fiican iyo hoggaan buu ku socdaa dee adan ninki qeylinayo oo ma taqaanaa iska dhigaayo inuu dal yahay sida Soomaaliland oo kale iska dhigaysa dal dee Soomaaliland lama aqoonsano waa xaafad kamid ah xaafadaha Soomaaliya waa xaafad kamid ah ma taqaanaa xaafadaha Soomaaliya Soomaaliland markaad maqasho marka Soomaaliland dal ninki ku dhaho ama qeylaad oo qeylaad isku iska dhaadhiciyo taas dalnimo ma ahane waxa waa dadkii la goynin ee budlan waxaan ku cusraya shacabka Soomaaliland ay ka xirteen baasaboorada inay u fasaxaan because waa shacab Soomaaliyeed ma taqaana dal dheer ka imaaday farin dheer baan u diraya mudane Cabdiwali Cali Gaas madaxweynaha budlan waxaan ku cusraya dadkaasi oo meel fog ka imaaday oo ka imaaday Gibiley oo ka imaaday Maroodijeex oo ka imaaday Burco oo ka imaaday Hargeysa oo safarka dheer soo galay u fasax baasaboorada garowe ha ka qaataane kuswaadad Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya waa inuu ku baxaan marka madaxweynaha Budlana waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliland baasaboorka qaata garowe in loo fasaxo sidii baasaboorada uu qaadan jireen uu qaataan waa dad Soomaaliya ma taqaana sheekada ma taqaana ma ahan oo ma taqaana musabbiixii iyo dadka masaakiinta loo goynayo shacabka Soomaaliland waa shacab Soomaaliyeed laakiin afartan inoo siyaasinta oo beenbeenta dadka iibinayo waxa soo kala dowladnimo ma ahne shacabka Soomaaliland baasaboorada loo fasaxan leh anigu si toos ah u hadlayaa gaas madaxweynaha Budlan waa in loo fasaxa shacabkaasi meel dheer ka imaaday safarka soo maray in baasaboorradooda ay qaataan say u qaadan jireen baasaboorradooda waa in loo fasaxa because ma ahan musabbiixii dadkaas ma matalo musabbiixii asaas ma matalo musabbiixii naftiisu ma matalaa asiga baasaboor nuu haysta musabbiixii Sinaaya baasaboor nuu haysta Sulaiman Gal muxuu haysta war waxa dadkii aan been loo sheegine shacabkii aan la gaadine shacabka Soomaaliyeed aan la gaadinay runta loo sheego
runta loo sheego shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay nin baa u soo baxay ma taqaanaa oo dowladnimo garanayo oo system garanayo oo wanaag garanayo. Marka wanaagga aan ka shaqayno, aan ka shaqayno dowladnimo, aan ka shaqayno system iyo wanaag, dalka waxaan u sheegayaa shacabka, shacabka yaan loo diidin baasaboorka. Weliba Puntland baan la hadlayaa, madaxweynaha Puntland si toos asan ula hadlayaa. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow. Maajigo waa ku salaamay 114. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawow. Waxaad na tusaysaa in ay guushii Soomaaliya ay midnimadeedii maanta ay soo baxday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba jirtana caawa farxad ayay maanta ku naaloonaysaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa wanaagga badan aad qaranka Soomaaliyeed qaybtaada kugu aadan aa ku haysid. Allah kugu guuleeyo insha allah, wadaniga xalaashaa tahay. Haddii aan gudaha u galo, runtii maanta Soomaaliya waxay gaartay meeshii ugu wanaagsanayd. Mudane Xasan Cali Qeyre runtii arrintii uu soo bandhigay dalkiisii ayuu runtii maanta dabaqabtay. Aad baan ugu mahadcelinayaa asagii iyo Farmaajo khudbadiisii shalay baarlamaanka si caaqibo leh ay ugu jawaabeen. Mahad baan u celinaynaa. Runtii waxaad og tahay qaranka Soomaaliyeed in loo wada guntaday baarlamaanka. Mahad baan u celinaynaa, aan u haynaa, waayo baarlamaanka waa markii labaad ee qaranka Soomaaliyeed ay badbaadiyeen. Markii hore haybadeenii hantideenii maanta rag caaqibo leh ayaa waddanka jooga. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Soomaali midnimadeeda ha la raaco. Guushii waa kan. Maanta waddankii waxaa loo jooga runtii xildhibaano laysku hallayn kara, ayagoo runtii u guntaday Soomaalinimo inay dhulka leeyihiin. Dhulka yaa iska leh bay maanta taagan tahay. Wax walba oo wanaag ah ayay noo soo bandhigeen. Waan gartay. Hay, maxaa kaloo i weydiinaysaa maanta farxad? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay shacabkii ku noolay waqooyi ama Soomaaliland saa u taqaanid in waxaan maqlay Puntland ay ka xirtay baasaboorradii. Maxaad kula talinaysaa Puntland dadka shacabka inay u fasaxaan baasaboorradooda? Miyaad kula talinaysaa? Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Shicibka runtii baasaboorradooda waxaan leeyahay bilaa shuruud ha la siiyo. Waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan maqlaynay, anba aan arkaynay sida baraha miidiyaha aan ka arkaynay, dad xanuunsan oo baasaboorradooda soo doontay oo runtii saacado badan soo socday. Waxaan ka codsanaynaa Puntland in ay walaalahood ay soo dhaweeyaan una fududeeyaan sharciga ay xaqa u leeyihiin baasaboorada. Hadday yihiin dowladda federaalka, hadday yihiin Puntland, waxaan leenahay qof kasta oo arrintaas mudan si degdega inay isu siiso waa uga mahadcelinaynaa. Shicibkaasna waxaan leenahay walaalaheena oo runtii saacadaha badan soo socday, marnaba ma yeelayno inaad sharci la-aan baasaboorka aad xaqa u leedihiin in laishor istaago. Marka Puntland waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba si bilaa shuruud waa inaad ku siisaan. Shicibka runtii aan u jeednay dad badan oo da-ah oo xanuunsan, dad badan oo meesha ka hadlayay, waxaan leenahay bilaa shuruud waa in loo siiyaa, ayagoo taxadar ay muujinayaan. Sida aan Maajo wararka ku hayo, dad badan oon Soomaali ahayn ayaa baasaboorka looga cabsaday. Marka qofka markii la baaro oo la ogaado dadka shalay hadlayay waa dad Soomaaliyeed oo aan xaqiijin karno, waayo sumadoodii ayay ku hadlayeen, degaanadoodii ayay ka hadlayeen. Marka bilaa shuruud waa in la siiyaa baan leeyahay. Jaalle. Okay, ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dowlad hantida dhowreysa inay dalkii joogto, inay ku maxaa la ii sheeg ay ku kalsoonaadaan.
cuntada maanta soomaaliya in laga baxay. Maanta soomaaliya waa loo tartamayaa, soomaaliya caalamkii ayaa u tartamaya, caalamkana wixii sharciyada dowladda ay u soo maraanna waa soo dhoweyneynaa dowladdeenna iyo baarlamaankeenna. waxaan leenahay aan ku darsanayaa shicibka magaalada Muqdisho degan, waxaan leeyahay shicibow, waxaa loo baahan yahay maalmahan xabadii ku dhufadii baad socosto, waa in shicibka ayaa arintaas dhammayn kara. ciidankii dadaaleen, wasiirkii abniga runtii aad iyo aad ayaan u salaamayaa. waxaan u jeednay asagoo la ciyaaraya liido jooga, asagoon jimco ahayn. marka wasiirka amniga ha la ixtiraamo, ha lala raadiyo, ha loo sheego waxa dhibaatada ku haysto. marka shicibow, waa dhibkiinii haddii walaalkaa la dilin. walaalkaa soomaaliyeed ayaa la dilaya gudbi qaa'ina waddanka, runtii dadka dhiiggiisa banaystay. aad baan kaaga mahadcelinayaa. aad iyo aad aan ku salaamayaa, waana mahadsan tahay fikirkaaga qaaliga aad dhiibatay, waana ku salaamaya. asalaamu calaykum. alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. adna waxaan ku leeyahay noolow. Thank you. Okay, shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaa meel kastaa joogtiin, waxaan ka hadlaynaa waa system iyo dowladnimo iyo wanaag. markaas waxaan u taaganahay inaan ka shakeyno dowladnimada waxay tahay iyo wanaagga. marka waxaan rabaa dadku inay gartaan dowladnimada waxay tahay. shacabku waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan. shacabku waxay u baahan yihiin meel ay ku dareemaan amni. amniguna wuxuu ku imaan karaa adigoo dowladda la shaqeeyo. amniguna wuxuu ku imaan karaa adoo dowladda wixii aad ogtaha u sheegto. laakiin dadku waa inay dareemaan amnigu. dowladdu shaqo fiican bay wadaa, shaqo fiican bay wadaa. marka shaqadaasi aan garab istaagno, shacabka Soomaalilandna oo Puntland baasaboor kusoo doontana, waxaan ka codsanaynaa baasaboorodooda in la siiyo. waa shacab Soomaaliyeed, ma matalo Muusebixi, Salaamangaal ma matalo, ma taqaanaa raggaasi waxay matalaan malahan, waa niman ma taqaanaa doonaya qiyaali inay ku siixiyaan dadka. waqtigii qiyaaligii lama joogo oo ma taqaanaa oo la dhahaya Soomaaliland ictiraaf beelisa, ictiraaf beelisa, dee aadan ictiraafkaani goormuu imaan, goormuu imaan? 28 sano la maruyaay, 30 sano la maruyaay, 1988 30 sano Soomaaliland maraysaaye, dadka beenta lagu siixanin, beenta iyo qiyaaliga dadka ha laga joojiyo. reality-ga la isku sheegay, runta la isku sheegay, runta ceeb maahan. Soomaaliland ma go'i karto, Soomaaliland meel ma aadi karto. ninkan baa dhahay soo qabo bal aan arka bal. marka shacabku waxaan u sheegayaa wixii Soomaaliland 5 daqiiqo ayaa hadda ka bixi rabaa, qofkii Soomaaliland waa la soo qabanayaa. marka fikirkaaga dhiibo, waa muhiim, waa muqadas, laakiin dadku inay ogaadaan shacabka Soomaaliland in la siiyo baasaboorkooda xaq buu leeyahay, waa muwaadin Soomaaliyeed, been loo sheega ma aha. marka waxaan leeyahay Puntland iyo naqani sida Muusebixi oo kale, Muusebixi baa dadka been ku siixiyo. Muusebixi baa dhaho dadka baasaboor baa idin keeni, naftigiisa baasaboor, markii faamiligiisa ay jirtadaan oo Hindiya geenaya baasaboor Soomaali ku kaxeeya Muusebixi. yaa adeer marka isoo qabay ku leeyahay mana soo galayaan. marka waxaan u sheegaa shacabka, alo asalaamu calaykum. aadan ku salaamay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad kula talin lahayd Puntland shacabka Soomaaliland ee u diid baasaboorkooda oo dhibaatada u maraayo, maadaama shacabkaasi la dhahay Soomaali bati waa go'dan. aa waa ku maqlaa kadib mii maqashaa waan garta nin majarteenna kama celin kara, nin oo qayran liiraada kama celin kara, ma garata waan garta. marka waa xaq dastuuriga Soomaali, Soomaali oodan ayaa baasaboorkaas kare, ma mid ay cid ku dawafarisanaya. laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, baasaboorka maadaama ay dastuur u yihiin, muxuu Muusebixi ugu fududay waaye oo wargeysa ugu furi waaye xanuunta baasaboorka? shacabka maxay usi doonaan garow? okay, waan garta. maxaad kula talin lahayd Muusebixi marka? si shacabkan ay u helaan baasaboor. waan garta, weliba adigu waxaad tahay nin ma waa ogahay taas. waa runta, shacabkan waa shacab Soomaaliyeed,
laakiin adigu weli waxaad tahay nin Soomaaliland ah oo beelwinta garxajis baa tahay. Maxaad leedahay marka ugu dambeyntii dowladda jagaanta? Okay, waan ku salaamayaa, aadi aadan ku salaamayaa gudoomiye, asalaamu calaykum. Okay, marka waxa waaye waa run ninkan hadda ilaadlahay waa nin Soomaaliland, wuxuuna sheegay xaq inay u leeyihiin baasaboorka shacabka Soomaaliland inuu qof u diidi karin, waana ku raacsanahay. Nimankan waa shacab Soomaaliyeed, in Muuse Biixi oo mataqaanaa dadka uu la gooyay, weli waxaan jeclaalahay anigu baasaboorka waaba la qaatay, waana ogyihiin Muuse Biixi islaamihiisi iyo dadku eedo u yahay markuu rabo inuu baasaboorka u diray, adan rayaal lasoo qaba inta dhahdiin ha dhuumanina. Halo, calaykum salaam. Maxaad dhihi lahayd Puntland, maadaama shacabkii Soomaaliyeed ama Soomaaliland ay baasaboorradii u baahan yihiin dad jiran, dad xanuunsan, dad waayeel ah, dad safar dheer soo galay, maxaad dhihi lahayd kula talinaysa gaas? aadi aadan ku salaamayaa, maadaama programkii uu gabagabo yahay dhowr daqiiqo kadib inaan ka baxo, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa programkani maadaama uu gabagabo yahay aadan rabo inaan ka baxo, caawa ayaan mataqaanaa, dib ugu soo laaban doonaa kadibna waxaan ka hadlaynaa arrinta baasaboorka iyo magaalada Garoowe iyo shacabka Soomaaliland oo baasaboorka dhibo badan kasoo maray iyo dad badan oo mataqaanaa waayeel ah, dad badan oo jiran, dad badan oo xajka u baahan, dad badan oo xanuunsan. Waa in arrintani laga hadlaa, waa inay baasaboorradooda helaan, waa inay mataqaanaa sharaftooda helaan, waa in laga fikiraa shacabka. Qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed baasaboorka xaq buu leeyahay. Marka hadduu Muuse Biixi asiga dhahay shacabkiiga waa go-een, oo Muuse Biixina eheladiisa iyo dadka asiga ugu dhow oo ku diraaya baasaboor Soomaali oo hindi u geenayo, marka Muuse waxaa u fiicnayd inuu baasaboorka ka furo Garoowe dhexdeeda, meesha dhahay Hargeysa iyo Burco, inuu shacabka u hool fududeeyo, intaasoo lacag inuu geliyo, mataqaanaa safar dheer ay galaan. Uma fiicna Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi arrintaas waa garowaye. Wuxuu rabaa dadka inuu dhaho baasaboorka Garoowe ka doonta, kadibna ka dhaadhiciyo Soomaaliland waa go'day. Ictiraaf bay sugaysaa labadaas isma raacdo. Soomaaliland waa ogtihiin inay baasaboor ay lahayn Soomaaliland ay ku dhoofto ay yihiin shacab Soomaaliyeed ay ku dhoofaan baasaboor Soomaali. Marka waxaan u sheegaynaa programkan caawa laga hadli, waana kusoo laabanaynaa. Haddana waxaan idin leeyahay kulligiin soo qora FIFA qeerre u duceeya ra-iisul wasaaraha da'da yar mudane Xasan Cali Qeere, markastana wanaag ka shaqeeya, markastana wanaag ka shaqeeya. Kulligiin soo qora FIFA Qeere, maxaan u malaynayaa inaan cunto soo cunin gacmaha idin xanuunayaan. Soo qora FIFA Qeere, ilaa hadda ma jiro wax soo qora FIFA Qeere. Maxaa dhacay? Ma dhagaalaadiin FIFA Qeere soo qora u duceeya ra-iisul wasaaraha da'da yar, dhagaalaadiinan u malaynayaa mase waxay daawanayaan mucaarad lahayba. Kulligiin soo qora FIFA Qeere, aad baan u salaamayaa ninka sharafta loo soo qora FIFA Qeere. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Qofkii soo qora FIFA Qeere waa qof sharaftiisu banaanka taallo. Qofkii laakiin Qeere mataqaanaa FIFA Qeere kala xisdo
de waa qof oo mataqaanaa aan soomaali ahayn oo meel u socda aan aqoonin. Marka waxaan idin leeyahay kulligiin ka shaqeeya wanaagga meel kastaa joogtiin, saatamka ugu yar mataqaanaa waqti dheer waa jeclaa inaan kusii jiro mataqaanaa, laakiin caawa ma loo kala baxayo. Caawa arrinta Somaliland iyo garowe baa laga hadlaa, arrinta baasaboorka waa arrin muhim ah, arrintaasi way taabanaysaa dad badan baa isoo wacayo oo dhahayo dad badan oo jiran baa u baahan baasaboorka, waana muqadas nin kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed inuu helo baasaboorka. Taasi lama weydiinayo Muuse Biixi, lama weydiinayo Gaas, qofkani xaq buu leeyahay, waa qof Soomaaliya, baasaboorkana xaq buu leeyahay. Marka qof aan kala tashanayo ma jirto, qof kasta oo muwaadina ama Soomaaliland ha ahaado ama ha ahaado meel kale, laakiin shacabka Soomaaliland waa inay helaan baasaboorka. Buntlandna runta loo sheegayaa garowa dadka inay mataqaanaa waayeelka ah waa inay baasaboork siiyaan brogramkaas oo buuxo oo dad badan waraysi laga qaadi doono oo caawa, yaan loo kala maqnaan caawa. Kulligiinna waxaan idin leeyahay soo qora FIFA qeere, waan idin salaamaya meel kastaa joogtiin. Soomaaliya ha israacdan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya waaba israacdee ha israacdo, inta dhimanna qeyraa dhammaystirayo. Kulligiin waxaan idin leeyahay buuleysta meel kastaa joogtiin Soomaaliyay, farxadda ku noolaada, wanaagga ku noolaada, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.